waxaa maanta xadhigga laga jiray masjid cusub oo laga dhisay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda magaalada Jimcaale. Masjidkan oo ay magaciisu yahay Masjid Waalideyn waxaa dhisay dad muxsiniin ah oo khayrka iyo sadaqada waalidkood ula baxay. Waxaa ka soo qayb galay culimaadiin, salaadiin, aqoonyahan waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey Sheekh Cabdilaahi iyo Xaaji Ismaaciil Maxamed Cumar Caanegeel oo isagu gacanta ku haya muddadii uu socday masjidku. Masaajidkan dheedheel kuma imaan, dadaal badan buu ku yimid, waxqabad badan buu ku yimid, dhaqaale aan isku soo aruurina, laakiin xooggiisa iyo xoolihiisaba waxaa geliyey walaalkeen Ismaaciil Maxamed Cumar Caanegeel oo hadda dhabarkayga taagan. Ummado badan oo reer Maxamed Cumar ka mid ah iyo waxay dhaleenba intaa ka sokow, waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa intii masaajidkan gacanta gaarka u geysatay sida Xaaji Jimcaale oo runtii garab weyn iyo gacalba aanu ka helay intaanu meeshan joognayna si wanaagsan wax noola waday. Waxaa maanta farxad weyn runtii ii ah in aan arko masaajid aan ka soo bilaabay dhulkaas bannaanka ah isaga ah, maantana saa u dhisan yahay arkaysaan, in maanta aan arko in la furo maanta ilaahay ku mahadiyaa taas mahaddaas ilaah baa iskale. Tan kale soo waalkay idii sheegay, masaajidkan runtii tacab yar ma gelin oo shaqo yar ma gelin. Aniga soo idii sheegay galabtii iyo subaxdii saa u imaaday gabsaha ka digi jiray, waa masaajid si qiimo leh aan u dhisay. Waxaa mahad gaar iska leh dadka meeshaa degan oo si wanaagsan igala shaqeeyey oo isoo dhaweeyey. Hago horeeyo Suldaan Jimcaale, degmada hadda waa ugsaxay degmada, waxaa la yidhaahdaa degmada Macal Haaruun, xaafadda waxaa waaye magaalada Jimcaale. Geesta kale Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay, iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Carab ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Insha allahu uu aada buu dadaalo u dhameeyey ilaa lacag boqolkuna ka gashay. Wax ka badan maan filayay inaan ka geysta, laakiin gogosho qula igu soo hagaagtay iyo waxyaalo yaroo kale oo muhiim ah. Taana alxamdulilah oo masaajidkii shanaad aan ku dhisnay magaalada Jimcaale. Maan jeclayn in la sheego khayrka markaad geysanayso TV-ga lagama sii daayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ummaddeennoo aad iyo aad xagga uga tabcaana diinta inay ku dhiiradaan wax kasta oo ilaahay ajar lagaga helayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhisay masaajidkan, aan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloon markaa ugu ducaynaynaa waalidiinta ay u niyoodeen inuu ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, ilaahayna dembigooda ku dhaafo, ugana dhiga ajar xasanaad sadaqa jaariya u socota. Walaalahaasi hadday iyagu masaajidka dhiseen ee quruxda ay dhex keeneen xaafaddii in lagu cibaadaystana ay ugu talagaleen, dadka xaafadda ayaan sidii maaragtay raggii iga horreeyeyba ay dardaareen u dardaaraya. Masaajidada in badan bulshadeennu waxay u taqaanaa inuu masjid baan imaamka ahay, waxay u taqaanaa ina meelo kale caawima kaga socoto, markaasaa dabeetana in badan dadku ay ka gaabiyaan. Laakiin mas-uuliyadda masaajidka iyo daryeelkiisa nadaafadeed iyo kiisa qalabeyneed iyo baahiyiis odhan inay wax ka qabtaan dadka xaafadda ayay u taallaaya dadkaasi waa inay in badan xil iska saaraan. Gebagabadiina Cabdirasaaq Mukhtaar oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan iyo mas-uul ka socday ciidamada booliiska ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaana yidhaahdeen bitaanka Masjid Waalideyn aad bayna ugu mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidda, waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga laba qodob. Qodobka koowaad waa duco, qodobka labaadna waa dardaaran. Qodobka koowaad aan ku horeeyo, waxaynu u ducaynaynaa masaajidka quruxda badan ee aadka u wanaagsan ee ay noo soo kordhay, waa khayr inoo soo kordhay, sidu ugu hirgalo maantana uu hirgalay. Waxaanay u niyoodeen sida magiciisaba ka muuqata, labadoodii waalid, ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Masjidka maanta la furay waa Masjid Waalideyn. Waxaa loo dhisay Maxamed Cumar Cabdalle iyo Xaawi Xuseen Boore oo ah waalidiintii loo dhisay masaajidkani, oo ay dhaleen labada nin halkaa ka soo jeedo, Cali Geel iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar ay u dhiseen. Marka Allaha gaarsiiya leenahay ducadii halkaa ugu talagaleen. Gebagabadiina masaajidkaasi cusub ee Masjidul Waalideyn ayaa xadhigga laga jaray. Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.